بسم الله الرحمن الرحيم كلتي وعن داود يلال كان واغال كميديا وكسو دواد برامش وريد كان غيبتي سكوبات قطبضا عن دي كوكسو قد بدو نانا وحا كميدا دقال كاودة هيا سوامالي دا ايا عفرت ودب وغب اللو داي اغاقار كماغال دا غرب عيسى ايا اغا تورا دا غورا عن ايا قبل كسيتي ايا دولة ديگا كسوامالي دا ايا دو دقال كداد بدن دربا ماانتا لغو ديلي وراركي اغدن بي ايا دقال كقبل كسيتي ايا سو قد بدو نانا qodobada kala waxaa ku jira dagaalka ka socda agagaarka mirsa oo galay maalintii lixaad oo xiriira waxaana lagu warramayaa in dagaalo culculus halkaasii ay haatan ka socdaan TPLF afayeen u hadlayna waxa uu sheegay in goola waaweyn ay ka gaareen militaryga Ethiopia wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaalada ayaa soo gudbi doona qodobada kalena waxaa ka mid ah caalamka oo mar kale qeyla dhaan u diray dhinacyada ku dagaalamaya Ethiopia iyagoo ku baaqaya in colaadda degdeg loo joojiyo TV-ga maamulka Soomaalida SRTV oo la kulmay dhaleeceyn kadib markii uu baahi waayay xogaha ku saabsan gumaadka 4 dadka Soomaaliyeed ugu geysanayso gobolka City sidoo kale waxaan eegi doonaa maamulka amhaarada oo arrin yaab leh sameeyay kadib markii ay rag ciidankooda kamida oo soo qabtay xubno kamida TPLF ay ku abaal mariyeen bambo iyo rasaas qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedkan qaybtiisa koowaad idin kugu soo gudbi doonaa insha Allah balse daawada marka hore waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto sidoo kale wixii aragtida ay ku aadan qodobada qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran ogaalka media si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay ee caalamka subscribe saara channelka oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warka aynu halkan soo gelino mahadsanid waa hagaag waa maalin axada daawadayaal taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 8-aad ee agas sanada 2022 aynu ku bilowne dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha soomaalida iyo cafarta ayaa dib u qarxay maanta waxaa lagu warramayaa inuu dagaalku dib uga bilowday agagaarka magaalada garba ciise iyo aagga tuulada gowracan ee gobolka city ee dowlad deegaanka soomaalida dagaalkan u dhexeeya soomaalida iyo cafarta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socdaa halkaas inkastoo shalay xaaladdu ay ahayd mid degan dagaalkan u dhexeeya labada dhinac waxaa ku dhintay dad aad u badan oo ka soo kala jeeda labada dhinac wararkii ugu dambeeyay ee haatan soo gaarayna waxa ay sheegayaan in dagaalka maanta ay ku geeriyoodeen in ka badan 5 ruux tiro kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo ka kala tirsan labada dhinac ee dirirtu dhex marayso dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilihii lasoo dhaafay ku eedeynaysay ciidamada cafarta inay dad rayida ku laayeen deegaanka garba ciise kadib markii ay weerareen dad xoolo dhaqata ah oo deegaanadooda ku sugan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inuu difaaci doono shacabka deegaan garba ciise iyo deegaanada ku hareereysan kuwaas oo ay weerar ku soo qaadayaan maleeshiyaadka cafarta maamulka cafarta ayaa dhawaan dacwad ka dhana Soomaalida u gudbiyay dowladda federaalka Ethiopia iyagoo sheegay in iyagoo la dagaalamaya kooxda TPLF ay dhanka gadaala weerar kaga soo qaadeen wax ay ku sheegeen jundaa sidoo kale waxa ay sheegeen cafartu sidoo kale cafartu waxay ku andacootay in dagaalka ay qayb ka yihiin wax ay ku sheegeen Al-Shabaab Soomaaliland iyo Jabuuti oo dagaalka ku garabsiinaya ciidamada Liyu ee weerarka ku soo qaaday arrintaas ayay sabbeenaysay dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo ku sheegtay wax lagu qoslo dhinaca kale waxaa ceybtii ugu weyneed dhexda ka fadhiya TV-ga dowlad deegaanka SRTV qaybtiisa amhaarada waxaa dib loo raacay wararkii ka baxay qaybta amhaariga ee SRTV labadii cishe ee u dambeeyay waxaana laga waayay hal war oo galbeedka City la xiriira inta badan waxa ay soo qaateen wararka ka baxa qaybta af Soomaaliga qaybta Soomaalida SRTV waxaa labadii cishe ee lasoo dhaafay laga baahinayay warbixinta barakacyaasha garba ciise laga diyaariyey waxayna ahayd warbixin qurux badan oo haddii qaybta amxaariga laga sii day lahaa wax badan soo kordhi lahayd marar badan ayaa la isweydiiyey ahmiyadda ay waaxdan amxaarigu bulshada u leedahay inta badan dadaal ma sameeyaan oo warar iyo warbixinna ma diyaariyaan kaliya qaybta Soomaaliga warka ka baxa ayay soo turjumaan haddana waxay helaan gunnooyin iyo mushaar aysan helin wariyaasha Soomaaliyeed ee waaxaha kale ka howlgala arrinta markii ay qadiyad noqoto xitaa haddii qaybta Soomaaliga laga sii daayo sooma turjumaan waana sababta marar badan la isku weydiiyo halka laga maamulo qaybta amhaariga ee SRTV haddii arrimaha masiiriga ah ay waxgaradka iyo bulshada ay ka wareysa lahaayeen oo ay fariimaha gudbi lahaayeen maanta looma baahdeen Fana TV iyo kuwa la mida TV-ga SRTV qaybta amhaarada ayaana haatan fadeexad wajahaya waa hagaag qaybaha dhexe ee barnaamij wareedka ogaalka media ayaa daawanaysaan
dagaalka ka socda agagaarka Marsa ayaa galay maalintii lixaad oo xiriir ah, waxaana lagu warramayaa in dagaalo culculus haatan ay halkaasii ka socdaan. Afhayeen u hadlay TPLF oo la yiraahdo Gabra Sadiq ayaa sheegay inay guulo waaweyn gaareen, wuxuuna sheegay inay burburiyeen boqolaal ka mid ah ciidamada militariga dowladda Itoobiya halka ay hub badan ku soo furteen, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay. Mid ka mid ah saraakiisha militariga oo warbaahinta madaxa bannaan la hadlay ayaa beeniyey guulaha ay TPLF sheegtay inay ka gaartay dagaalka Marsa, wuxuuna sheegay in markasta oo laga gacan sarreeyo ay war saxaafadeed soo saaraan iyaga oo sheegta guulo aysan gaarin. Dhanka kale, barakacyaasha ku qulqulaya magaalada Disaaya ayaa maalin kasta sii kordhaya, waxaana lagu warramayaa in magaalada ay buux dhaafiyeen dad ka soo cararay goobaha ku xeeran ee ay dagaaladu ka socdaan. Dagaaladan ayaa sidoo kale ka socda dhowr goobood oo ka mid ah deegaanka Amhaarada, iyadoo kooxda TPLF ay ku gadaaman tahay guud ahaan gobolka Amhaarada. Amhaarada ayaa ku dadaalaysa inay iska caabiso ciidamada TPLF oo dagaal aan kala joogsi lahayn goor walba ku soo qaadaya. Dhinaca kale, maamulka Amhaarada ayaa sameeyey sheeko qosol badan kadib markii ay rasaas iyo bam gacmeedyo ku abaalmariyeen ciidamo ka tirsan maamulkooda oo soo qabtay xubno ka tirsan TPLF. Maamulka degmada Debak ee deegaanka Amhaarada ayaa abaalmarin siiyey 4 maleeshiyo oo gacanta ku soo dhigay 2 xubnood oo la sheegay inay ka mid yihiin TPLF. Maamulka Debak iyo militariga ayaa 4 qof mid kasta ku abaalmariyey bam gacmeed iyo 30 xabo oo rasaasa. Maamulka ayaa sheegay in arrintan lagu dhiirigelinayo maleeshiyaadka inay ku dhiiradaan iska caabinta iyo la dagaalanka kooxda TPLF ee duulaanka ku ah gobolkooda. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, dunida ayaa mar kale baaq iyo qayladhaan ka soo saartay dagaalka ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya, iyadoo ku baaqday in degdeg colaadda ka aloolsan Itoobiya loo joojiyo. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya uga digaya dagaalka ku fidaya qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya, isagoo ka digay in haddii dagaalku sii socdo ay u horseedi karto masiibo bini'aadannimo tii ugu adkayd. Antonio Guterres waxa uu leeyahay in ka badan 2 milyan oo qof ayaa ka barakacay guryahooda, malaayiin kalena waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo nafa badbaadin degdeg ah oo ay ku jiraan cunto, biyo, hoy iyo daryeel caafimaad oo degdeg ah. Dadka wajahaya xaaladaha adag ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu yaraan 4 milyan oo qof ayaa ku nool xaalada macluula, ayuu yiri madaxa qaramada midoobay. Dhinaca kale, Debretsion oo ah hogaamiyaha ciidamada Tigray ee ay dowladdu weerartay bishii Noveembar ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay kooxdiisa in lagu dhameeyo dagaalka Itoobiya wadahadal, balse waxa uu shuruud ka dhigay in la helo dhexdhexaadin cadaalada. Waraaq uu u diray xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu ku sheegay in dhinaca Tigraygu u baahan tahay dhexdhexaadiyo dhexdhexaada oo ay ku sii jiraan shuruudo kale. Rajada laga qabo wadahadallada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo hoggaanka Tigray ee talada dalka hayay 27 sannadood kahor Abiy Ahmed inta uusan imaan xilka ayaa weli ah mid aad u adag. Guud ahaanna, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedka Ogaalka Media ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalka like saar, aragtidaada ku aadan qodobadana qaybta hoose ee commentiga ayaa noogu reebi kartaa. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkeena Ogaalka Media. Subscribe saara janalka oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro warka aynu soo gelina halkan. Mahadsanid.